kulan wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warka TV ga Shabeelle ugu waaweyn. Maxaabiis ku jirta xabsiga dhexe ayaa fursad u helay in xabsiga dhexdiisa ay ku bartaan xirfado iyo shaqooyin kala duwan. Dadkan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa loola macaamilaa si wanaagsan, iyagoo ka rajo qaba in marka ay baxaan helaan fursado ay ku shaqaysan karaan. Amisom ayaa hub kala duwan ku wareejisay dowladda Soomaaliya, hubkaasi oo lagu qabtay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxda Amisom ayaa sheegtay in hubkaasi ay qabteen ay muujinayso iskaashiga Amisom ee ciidanka dowladda Soomaaliya iyo golaha ay ka soo hoyeen howlgalka ay qaadeen. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in amniga guud ee deegaanada Galmudug ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Arrintani ayaa ka dambeysay dagaal jimcihii ka dhacay dhuusamareeb kaasoo u dhaxeeyey dowladda waa ciidamada dowladda ee ku sugan dhuusamareeb iyo sidoo kale Ahlusunna. Dhinaca kale, hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Faarax ayaa sheegay in ururkaasi ka tanaasulay doorkii ay ku lahaayeen siyaasadda. Macalin Maxamuud ayaa sheegay in hubkii iyo ciidamadii ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Bulshada waxay u baahan tahay in kooda dhibaataysan ay gacan siiso si kor loogu qaado iska warqabka dadka dhexdiisa ah xilliga ay jirto dhibaatooyinka. Iraadiriye waxa uu ku nool yahay magaalada Muqdisho, waana shaqsi u baahan in si bulshada ay u caawiso, wuxuuna xanuunsan yahay muddo ka badan 20 sano. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegay dugsi ku yaalla degmada Shingaani. Dugsigaasi oo ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee Xamar ayaa intii ay joogeen u koorgaleen xaaladda waxbarashada ee ardayda halkaasi wax ku barata. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in dowladdiisa ay bilowday in xuduudda loo furo qaxootiga u socda Yurub ee Turkiga ka tegaya. Erdogan ayaa sheegay in shalay ay albaabada u fureen qaxootiga doonaya in ay Yurub galaan kadib markii 33 askari oo Turki ah loogu dilay dalka Siriya. Erdogan ayaa ku goodiyay inaysan jirin xuduud inta ay dalalka midowga Yurub ay ilaalinayaan ballantii ay horey u qaadeen. Hogaamiyaha Turkiga oo markii ugu horreysay ka hadlay tallaabada Turkigu xadka ugu furay ayaa sheegay in dad gaaraya 18,000 ilaa iyo kuwa ka badan ay soo gaareen xuduudka Yurub iyo waddanka Turkiga, iyagoo laga yaabo in tirada ay kor u dhaafto 30,000 oo kale. Mareykanka iyo Taliban ayaa lagu wadaa in magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ku kala saxiixdaan heshiis nabadeed, kaasi oo lagu wado inuu soo afjaro dagaalkii ugu waqtiga dheeraa ee Mareykanka u galo. Heshiiskaasi ayaa imaanaya kadib 2 sano oo labada dhinac ay wadahadallo uga socdaan dalka Qatar. Diblomaasiyiin ka socda Afghanistan, Mareykanka, Hindiya, Pakistan, qaramada midoobay iyo dalal kale ayaa isugu yimid hotelka Sheraton ee magaalada Dooxa, halkaasi oo la filayo in heshiiska lagu saxiixo. Warkii aad ka daawanayseen Shabeelle TV daawadayaal wanaaga, inta cid warkayga uu seego waxay mar kale dib uga dalacan karaan baraha bulshada.